halka waa almacruuf gaalkacyo qaybteedii branch 2 oo shopping centerka ahayd. Waxaan kusoo kordhinay oo rabnaan lama wadaagno macaamiishan sharafta leh qaybtii khudaarta iyo hilibka annaga walqaybo badan haynay, qaybtii supermarketka caadiga haynay, qaybtii dharka haynay, qaybtii maacuunka haynay, qaybtii elektroniga haynay, nooc walba oo supermarket ama shopping center caalamka ku yaalla wixii uu hayay inaan keenay. Haddana ay ugu dambayso khudaartan haddaan taaganahay iyo hilibkaan kusoo kordhinay. Waxaan u sheegaynaa macaamiishan inaan soo kordhinay khudaartii iyo hilibkii, kana qiimo jaban magaalada Gaalkacyo, suuqa hoose, kana quality fiican oo heerka lagu hayay mukayif tahay, ay tahay heer standard oo talaagadaheedii iyo qaboojiyayaasheedii iyo qalabkii ka ilaalinayay waxyaabaha xasharaadka kulli. Waxaan rajaynaa inay aad iyo aad ula dhici doonaan. Waxaan u sheegi doonaa inuu ka qiimo jabnaan doono suuqa Gaalkacyo insha allahu tacaala, inay xilli walba u furnaan doonto insha allahu tacaala. Salaada subax marka laga soo baxo laga bilaabo ilaa 4 saac habeennimo insha allahu tacaala, xilli walba qofku u baahdo uu heli doono. Wixii adeeg aan awal hore u haynay oo qaybaha shoobinka, qaybaha dharka, qaybaha cuntooyinka ciyaalka, cuntooyinka dadka waaweyn, ice creamta, qaybaha kala duwan ee nadaafadda, maacuunka, elektroniga, hilibkii awal aan ka haynay, digaagga iyo kalluunka aan ka haynay, haddana aan kusoo kordhinay hilibkii caadiga, hilib geeri iyo hilib arigiba. Hadda waxaan ku bilownay qaybta hilib ariga. Hilibka geerina insha allahu tacaala isna maalmahan hadbi lahaydna waan diyaarinaynaa insha allahu tacaala. Waxaan macaamiisha sharafta ka codsaynaa wixii talooyina inay noo soo gudbiyaan. Shaqo xoog laan qabanay, mahadcelin kariya uma baahnay, talooyin badan baa u baahannahay. Waxaan kale u baahannahay in nala garab istaago. Waxaan u baahannahay in macaamiil nala noqdo. Waxaan u baahannahay in nala saxo. Waxaan ka khaldannahay. Waxaan u baahannahay in wixii aan ku wanaagsanahay nala dhiirigeliyo, nala garab istaago. Supermarket guud ahaan insha allahu tacaala waxaan karinay qiimihiisii wax badan baan ka bedelnay. Alaabta daruuriyaadka iyo alaabada aan hayno kulli wal qiimo dhimis baan ku sameynay sanadkan 2019 insha allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan isbeddel xoog leh ay macaamiishu dareemi doonaan, annaguna aan shaqo xoog leh iyo firfircooni iyo soo siyaadin alaab cusub iyo badeeco wanaagsan aan u soo jeedayno. Aanan diyaar ulanahay had iyo jeer inaan qancino macaamiishana sharafta leh. Waxaan bogaadinayaa ganacsiga horumarada ee magaalada Gaalkacyo ka socda. Waxaan bogaadinayaa horumarka dhismayaasha magaalada dhexdeeda ah, ama ha ahaadaan kuwa khaaska loo leeyahay ama kuwa publiga ah oo sida isbitaalka guud oo kale, wadooyinka la dhisay oo jidka dheer oo Gaalkacyo jidka wadnaha ka mid yahay. Waxaan bogaadinayaa ganacsatada laamiga u leexsatay xarumahooda, annaguna aan qaybta qolada 3-aad insha allahu tacaala aan noqon doono. Aan horay u process garaynay inaan laamiga aan ku ballaarino, aan qaybteena baakin uga dhigno insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in magaalada bilicdeeda, nadaafadeeda, horumarkeeda nooc walba in laga wada dadaalo. Aan cid gooni lagu hadlaynin, aan maamul lagu hadlaynin, aan ganacsata lagu hadlaynin. Qof walba oo adeeg keliya wuxuu xilkaas saaran yahay insha allahu tacaala.